xanuunkan loo yaqaan muunka ibuga Soomaaliyaana ku noqon kara furuqa daayeerka ayaa la soo wariyay inuu ku faafay qaybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo bariga Afrika. Saynisyahannadu waxay ka walaacsan yihiin sida dhaqsaha leh ee noocan cusub ee cudurkaahi uu fidayo iyo heerka sare ee dhimashada leh ee uu ku socdo. Madaxa WHO Tedros ayaa sheegay in suurtagalnimada faafitaanka dheeraadka ee Afrika iyo meelo badan oo dunida ka mid ah ay tahay mid halis ah. Xaalad degdeg ah oo caafimaad ayaa lagu dhawaaqay sanadkii 2022, waxaana sababay kaleerto oo ahaa mid yara fudud. Igasaba ha ahaatee, waqtigan waa kan ugu dhimashada badan kaleerwaankaasi oo dilay ilaa 110 ciddii waas. Tan iyo bilowgii sanadka, in ka badan 13,700 oo xaaladood oo mpox ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo ugu yaraana 450 qof ay u dhinteen, waxaana sidoo kale laga helay dalal kale oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Burundi, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Kenya iyo Rwanda. Waxaa la rajaynayaa ku dhawaaqista mpox oo xaalad degdeg ah oo ay dadweynaha u horseedi doonto in la helo cilmi baadhis, maalgelin iyo soo bandhigidda tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo. Bishii Julaay 2022, noocyada khafiifka ah ee kaleerto ee xanuunkan ayaa ku fiday ku dhawaad 100 waddan oo ay ku jiraan qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Si degdeg ah ayaa uu faafay, waxaana jiray in ka badan 87,000 oo xaaladood iyo 104 dhimasho ah oo lasoo sheegay intii cudurku uu dilaacay. Marka loo eego tirinta WHO, mpox oo afka Soomaaliga lagu odhan karo furuqa daayeerka ayaa ah xanuun uu sababo fayras, waxaa lagu kala qaadaa taabashada, nabarro yaryar oo jirka ka soo baxa, dildilaaca afka iyo xubinta taranka. Waxaa jira laba nooc oo waaweyn, kuwaasi oo muddooyinkii dambe laga diiwaangeliyay cayayaanka mid ka mid ah, waxaana lagu sheegay inuu ahaa mid si dhaqsale ku faafaya, kaasi oo aan saameyn weyn lahayn, halka midka kale uu yahay mid dilaaca, waxaana lagu tiriyaa xayawaanada in laga qaado. Dunida ayaa mar qura ku baraarugtay xanuunkii sida xawliga ahaa ku faafay ee COVID-19, kaasi oo si xawli leh ugu faafay guud ahaan ba caalamka, balse midkan hadda ee mpox ayaa ka bilowday Afrika, waxauna ilaa haatan ku faafay dalal aan badnayn, walow durba qaylo dhaan laga muujinayay. 29-kii Luuliyo, xarunta Yurub ee ka hortaga iyo xakamaynta cudurada waxay sheegtay in halista uu cudurkani leeyahay iyo fayraska mpox. Calaamadaha lagu garto furuqa daayeerka waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, barar dhabarka iyo dhabar xanuun, iyo muruqyada oo qofka aad u xanuuna. Fayraskan waa caabuq naadir ah, kaasi oo dadka badankiisa ay kaga soo kabanayaan dhowr toddobaad gudahooda, sida ay sheegtay waaxda qaran ee arrimaha caafimaadka UK NHS. Sida caadiga, caabuqa nabarada ayaa iska baaba'aya inta u dhaxaysa 14-20 maalmood. Xasan Barad, Cali, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.